Degmada Qabri Bayax waxaa ka qabsomay shirka wada tashiga wax soo saarka beeraha ee dalagyada daryeelay degmada Qabri Bayax iyo tuulooyinka hoos yimaada. Shirkani ayaa waxaa laga arrinsanayay sidii looga hortagi lahaa xaalufka ku dhaca dhulka ama sidii loo sii xoojin lahaa wax soo saarka beeraha, maadaama uu deegaanka Soomaalidu sanadkan iyo bilooyinkii u dambeeyayba soo maray waqti adag oo ay ku dhufatay abaar baani guud ahaan qaar ka mid ah gobollada deegaanka, una ahaa gobolka faafan halkii lagu soo duulay ama ay yimaadeen dadkii abaartu soo barakicisay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi qorshaha dalag iyo daryeel ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo ugu horreeyo gudoomiye ku xigeenka gobolka faafan, madaxa dhexe ee xarunta xisbiga barwaaqe ee gobolka faafan, iyo gudoomiyaha degmada Qabri Bayax. Mas-uuliyiinta ayaa soo jeediyay qorshaha shirkani iyo waxa uu ku saabsan yahay abaartii xanuunka badnayd runtii ee murugada lahayd ee dhammaanteen innaga iyo shacabkii walaalaheen inagu soo duulayba inagu habsatay waad la socoteen. Marka muhiimaddu waxa weeyaan runtii abaarta xanuunka badan sidii aan uga gaashaaman lahayn inaan wax ka baranno, inaan waxa weeyaan muxuu ahaa dhammaanteenba ay noqoto abaartaasi abaaran ka falcelinayn noqoto. Sababtan uga falcelinayna waxa weeyaan runtii inaan wax la soo baxno ma aha abaartaasi intay saa inagu dhaafto sanadka dambena inagu soo noqoto oon waxba ka baran weyno. Runtii waxa weeyaan muxuu ahaa arrin dee waxa weeyaan waxay naga sawir wax naga bixinaysaa dad aan waxba garataa xaqiiqiyan. Meelan mar ku turunturoonay mar labaad inaan ku turturoonno waa dadnimo xumo weeyaan xaqiiqiyan. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan dhammaanteen shirweynahan runtii oo waa shirweyne muhiima, waxa ujeeddada aan isugu nimid waxa weeyaan muxuu ahaa inaan dhaqan qarniyo badan soo haystay dadkeenna oo jiray oo ah waxa weeyaan muxuu ahaa dadkeennu inay waxa weeyaan muxuu ahaa runtii meel ayna wax ka dhaadayn inuu ku jiro nacfigii iyo wixii ay ku noolaan lahaayeenba xaqiiqiyan. Marka dhaqankaasi waa dhaqan ah runtii waxa weeyaan muxuu ahaa inaan ku tiirsanaana un keliya cuntada kemikaalka ah ee warshaysan ee ka yimaada waxa weeyaan muxuu ahaa dibadaha. Dalkeenna marka la yidhaahdo deegaankeenna keliya weliba ma taqaana waxa weeyaan muxuu ahaa inta badan ee arrimaha sixir bararka iyo cuntada kemikaalka badanka isticmaala waxa weeyaan waa deegaankeenna. Bulshadu waxay u baahan tahay inay maxay ahayday maadaama uu gobolkeennu badanaa uu yahay rain fade oo xilli roobaadka wax la beerto in waxyaabo badan wax laga qabtay u baahan tahay. Allabari baa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala samada weeyaan dadkeennu waxay ku xidhan yihiin irrigation maaha, waraab maaha, in la allabariyo, inayna beeralaydu marna ka mooraal jabinoo roobigumada iyo tanoo waxba iga guyi maayo intuu qofku una odhanin una maxay ahayday una beertiisii uu kaga maarin lahaa wax walba inuuna meel la ku halalaadin. Marka shirkan ilaa heer qabaleyn loo sii dhaadhiciyaba run ahaantii ay tahay maxay ahayday jawaankii xukuumadda la qaatay. Xukuumadda waxaa la amray qof kastii oo xataa haraarkiga dowladda ku jira inuu hal beera qoto oo hogaaminta degmada Qabri Bayax labaatanka kaab aniguba labaatankaasiba run ahaantii inay beeraan ay beera yeeshaan si ay bulshada iyaga laftooda tusaale ugu noqdaan. Haddii aan taas samayno oo 29 hektar ee degmada Qabri Bayax laga doonayo inay qoddo sanadkan isla markaana wax soo saarka laga filayay uu yahay 6,607,000 kintaal waxa laga rabaa ay tahay, marka degmooyinka kale loo barbardhigay iyo baaxadda degmada run ahaantii waa aad bay u yar tahay. Waxaan aaminsanahay inay Qabri Bayax intaasi marka horeba inay wax dhaafiyaan mooyaane inayna ka dhimin baan aaminsanahay, maadaama dhul beereed badan ay leeyihiin halka degmooyinka kale 75,000 laga rabo iyada 29,000 oo keliya laga rabaa. Markaas taas inay bulshada imaanka ku hayso inay xukuumaddu garab taagan tahay isla markaana gashiyada kala duwan la siin doono ina taa imaanka ku haysaan baan run ahaantii shirkana kaga tashanno ujeeddadiisu ay tahay. Yaa loo baahan yahay? Waa inaad beertii u diyaar garowdo, beertii aad qoddo, siidhkeedii aad hesho, cagaftii lacagteedii aad hesho, shimbirta ka ilaashato, kadib baad faa'iidadeeda dhadhaminaysaa. Laakiin tan reliefka adoo gurigaaga iska hordaa la dhihi maanta lacagtii baa gaadhay kaala qaado waxaan lagu rafaadin bay noqonaysaa. Waa tana curiyaamise weeyaan taasi. Marka taa inaad u diyaar garowdaan oo diyaar u noqotaan baa idinkana laydinka rabaa. Sidoo kale waad ogtihiin xaaladda imika dunidu ay ku sugan tahay, dagaalaha jira, meelihii qamadigu ugu badnaa ka soo bixi jiray dagaalaha ka socda Raashiya iyo Ukraine iyo meelahaas, xagga shidaalka gabaabsi badan baa jira, noloshii oo qaaliyoobisa, sixir barar baa jira oo dollar wax la yidhaahdaan nahaya.
sidoo injineerku sheegay dollarkaasi Itoobiyada kore lagama yaqaan dollar ba kaca iyo dollar ba hoos u dhacay cid hadal haysan ma jirto sababta kuma ba tirsana iyaga dollar oo baris iyo baasta iyo waxa ma cunaan daafida la cunaa canjeera daafida la cunaa daafidiina iyaga beerta khudaarteedina iyaga la soo baxo tamaandhadii basasha iyo waxa yaanyada iyaga la soo baxa marka hal meel ay dollar isku arkeen ma jirto annagu laakiin galley iyo qamadi iyo xalbo aan soo saarna waxaan cunnana waxa wax ka duwan weeyaan baris iyo baasta iyo macaroon aan ku tiirsanahay taasa marka keenisa wax soo saarkeen inuu qiimo yeelan waayo waxyaabaha dalka dibadiisa la nooga keenana qiimo yeesho nagu qaaliyooba geesta kale waxaa iyaguna talooyin iyo su'aalo ka dhiibtay shirkani qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay ee beeraleyda ahayd kuwaasi oo ah qabalayaashu hoos yimaada degmada qabri bayax iyo qaar ka mid ah kuwa ku dhaqan isla degmada gudaheeda dhulkeenu aad buu ballaadhan xitaa qabandi baa ka soo go'aya qabandiga halkaa waanu ka hadallo halkaa waa noloogu yeedhay waxa weeye cagafta goyse haddaynu helayno innaga waxa ugu waxa halkaa wixii qabar bayax waan sheegay halkaa ka gaadhsiin cagaftaasi weligeed maanaan arag waana dhulka wax ugu soo saarka badan weeye maanta haddii xoogga dhulka la saarayo walaa iskaashato walaa dowlad walaa maamul walaa hooyo walaa dhalinyar waxaana loo baahan yahay ina dadkii la xoojiyo oo makara finaasiyadan laga xoojiyo waxa weeye haddaba maanta maalin la mida iyo shir la mida maanta maynaan arag marka waxa loo baahan yahay wax soo saar hore waanu aanba baxna maantana waa la sii aanba bixi waxa kale oo jira xafiiska beeruhu maamuladu inay dadka dabagalaan iskaashatooyinka inay dabagalaan waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Qabri Bayax.